السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قيبتي أقدم بيسي شاكذي بي دقدير هانتي بودير يدريجي أذر دقدير وحي ولي جد ديسان جرتي أقلو أن سدح كيارين أقل كواد وحي ديغان جرتي هانتي بودير مرك الله بجينا أيو إنا دقدير دقها أي فراها كشان جرتي سببتنا وحي تهي هانت بوده ده aada u dhawaaq dheereed si aysan uga dilaacin xuobka dhegaha aqalka koowaad waxaa kaloo yaalay toban haamood oo taxan sagaal ka mid ah waxaa ku jiri jiray biyo kulligoodna waa ay safnaayeen haantii bowdheer oonhaantii bowdheerna waxay qotonsan jirtay oo ay taallay meesha sagaalaad ee safka haamaha hataaban haanta sagaalaad bay dhegdheer ku dhihi jirtay gabadheeda marka ay biyo ka cabayso haamahaas aqalka labaad ee dhegdheer waxaa yaalay dherigii ay wax ku karsan jirtay oo la dhihi jiray adar cidina kama qaadi karin daboolka dhegdheer keliya mooyaane waxayna ku karsan jirtay hilbaha dadka ay qalato saddexda aqal ee meesha uga taagnaa dhegdheer gadaashooda god ku yaallo ayay ku tuuri jirtay lafaha dadka ay cunto markuu dadkuna ay meel fog ka arkaan lafaha cadcadaantooda waxay moodi jireen ari daaqaayo dhegdheer markay qof soo dilato gabadheedana waxay u keeni jirtay ugaar ama neef ari ah oo ay qalato sidaana raalli ayay uga ahayd labadii gebdhood ee martida ahaa iyo e gebedhii ina dhegdheer waatii ay ku heshiiyeen oo ay ku tashteen inay dilaan dadqalatada dhegdheer mar haddii ay saddex qof yihiin iyaduna e qof keliya ee tahay fiidkii markii ay ahayd ayay dhegdheer ku soo noqotay gurigeedii ayadoo sidata wiil oo meyd ah dherigii cadar ee ay weynaa ayay ku riday meydkii si ay u karsato naa'imaqal maandhay ayay ku tihi gebedheeda aad baan u daalanahay waan yaro jiifsanayaa si aan u nastee kaalay lugaha io riix riix ilaali dheriga oo itoosi kolkuu karkaro kar dayaxuna soo baxo caawa bay ku tiri dhegdheer gabedheedii yeelay hooyo ayay tiri gebedhii waa yaab ay tiri habartii dhegdheer ahayd oo waxay tirhi waxbaa ii soo uraya hilib bay tihi dhegdheer oo wax uursatay <muchas> xareeraheeda maadaama ay gebdhihii meeshii ku qorsan yihiin hooyo waa kuwayga bay tiri gebedhii bari baa ii soo uraysa oo gebdheed bay tiri habartii dhegdheer ahaed hooyo waa tayda bay tiri gebedhii xulus gebadh baa ii soo uraysa bay tihi dhegdheer hooyo waa keyga bay tiri gebedhii dhegdheer dhegdheer way seexatay dherigii karkaraayay agteeda ayuu yaalay aad bay u daalanayd markiiba quuro ayay ku dhufatay gebedhii markii ay hooyadeed seexatay si yar bay cagaha ugu riix riixday muddo ka dibna dhegtii dheereed ee dhegdheer baa hoos u dhacday macnaheeda waxa waayey waa hurday sidaasina waxay tusaysay inay hurdo dheer huriday sidoo kalena waxay baaq uahayd gebdhihii aqalka gadaashiisa ku qarsoonaa oo waxay ku tiri markii hooyaday dhegteeda dhacdo way huruday kuwa gebdhihiina away soo baxeen markiiba xariggiina waa laga furay ina dhegdheer islamarkiiba waxay lugaha iyo gacmaha ka xirxireen dhegdheer oo hurudo xariggii adkaay ee gabadheeda ku xiri jirtay ka dibne dhagxaankuus kuusan iyo waxyaabo kaloo badbadan ayay intay soo gureen ee dherigii cadar oo karsamayay ku rideen markaas ayay dhagxaantii dhimbilo noqdeen oo ay shidmeen way karkariyeen oo karkariyeen marakii ayay weel ku soo shubteen oo gebdhihii geesinimadoodii ayay isku geeyeen oo waxay kaga shubeen dhegtii dheereed dhegdheer ayadoo weli hurudda markii ay dhegdheer xanuun la dhawaaqday ayay dhagxaantii oo ayagana u karsamayay iyo waxyaabihii kala dhuxushii ahaay iyo maraqii kululaay ayay maskaxdii dhegdheer uga shubeen oo ay ku wada daadiyeen waxay kaloo uga shubeen lugaha iyo gacmaha oo ay ka xirxirneed oo waxba iskama celin karin meel walba ayay uga shubeen maraqii iyo dhagxaantii shiilnaa ee aad ka u kululaa dhegdheer way cabaadday oo cabaaday oo aah ouh bay ku dhawaaqday dad qalatadii dhegdheer gebdhihiina dheg umay dhigin qayladeeda oo markii jidhkeedii holaca ka baxay wada saaqay ayay ku heeseen qaaxooy bislow qaacow daluun qaaxoy bislaw qaacow daluun dhegdheer hilbeheedii iyo lafaheedii markiiba dambas <muchas> bay noqdeen dhegdheertii belada ahayd halkaas <muchas> bay ku dhimatay oo magaceedii ku ba'ay saddexdii gabdhood geed dheer bay fuuleen oo dadkii ogaysiiyeen geeridii dhegdheer waxayna ku heeseen dhegdheerdhimatuy dhulkii nabadey dhgdheerdhimatuy dhulki nabadey soo dhowaaday dadkii markii ay arrinkaa maqleen waxay u soo wada guureen dhulkii barwaaqada ahaa saddexdii gebdhood oo geesiyaasha ahaana waxaa kala guursaday saddex wiil oo fardo wato sanad ka dibna saddex wiil ayay kala dhaleen dadkii oo dhanaa isku wada yimid waxayna ku wada heeseen dhagdheerdhmt aad yo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola soo dhegeysateen sheekadii caanka ahayd ee dhegdheer halkaas ayay noogu dhammaatay oo ay noogu eg tahay